guddiga ayaa ka talinta SSC ayaa shaaca ka qaaday in ay soo dhiibeen dhammaan xildhibaanada iyo golayaasha deegaanka ee gobolka Sool. Afhayeenka SSC Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug oo wareysi gaar ah siiyay Shabeelle ayaa carabka ku dhuftay in dhammaan xildhibaanada ka tirsanaa golayaasha deegaanka ay beddeleen qadiyadooda diyaarna ay u yihiin in ay garab istaag u muujiyaan dadkooda. Waxa uu xusay in ay horay mowqifkooda u beddeleen siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda SSC kuwaasi oo ka tirsanaa maamulka Somaliland. Waxa uu tilmaamay in uu sii socon doono dagaalka ka dhanka ah ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Sool ilaa maamul loo dhan yahay laga dhisay deegaanada maamulkaasi sida uu sheegay. Waxa uu tilmaamay in xilligan ay aad u badan yihiin dadka siyaasiyiinta ah ee Somaliland xilalka ka hayay ee kasoo jeeda SSC kuwaasi oo dib ugu soo laabanaya deegaanadooda. Way badan yihiin dadka xeelkoodii mar hore baneeyay ilaa haddana way socotaa. Waxa hore uu ogeeyay golihii deegaanka ee Lascaanood inuu dhammaan xilkaas ka wareegay golihii deegaanka Wadgud, golihii deegaanka degmada Xudun, golihii deegaanka degmada Taleex. Dhammaan golayaashii deegaanka ee SSC waxay mar horeba sheegeen oo shaaciyeen in ayan ka mid ahayn maamulka. Gudoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo isagu ilaa bilowgii raadinayay xal iyo wanaag nabadeed raadinayay, markii dambena dantu ku khasabtay inuu dadkiisa la dareen noqdo, baad ogtihiin. Tali abaanduulihii ciidamada Somaliland Saleebaan Barre Geesood, baad ogtihiin, oo muddo dheerna markii dagaalku bilowdayba house arrest hargeysa lagu geliyey, markii dambena baxsaday oo ilaa iyo Itoobiya kasoo dhex wareegay, sidaana ku soo galay deegaamada SSC kuna shaaciyay inuu ka baxay maamulka. Muddada dheerna ay tacadiga ku hayeen oo ugu xidhnaa meel ugu xidhnaa house arrest uu ahaa. Shalay masawiiga dhexdiisa waxaad ogtihiin bada saabkii Hargeysa Lascaanood hore u joogi jiray, markii dambena Gabiley degmada maamulayay inay xilkii ka qaadeen, kabacdina isna uu soo aaday dadkiisii. Kolley waxaan filaynaa dareen iyo shaki ay ka qaadeen unbay xilkara uga qaadeen iyo deedhaqdhaqaaqiisoo laga dareemay, isagiina hadda wuxuu joogaa deegaamada SSC uu joogaa. SSC ayaa dadaal ku bixinaysa in deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn laga yagleelo maamul iyaga hoos yimaada. Arrintaasi oo weli ay ka biyadiidan yihiin ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan goboladaasi oo dagaal adag kula jira dadka deegaanka. Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab code number ka xidig 1-1 gees.